तुम मुझसे कितना प्यार करते हो। तुम ख्याल बनकर आई थी, रब दिल बनकर धड़कती हो। तुम मेरी मोहब्बत में किस हद तक जा सकती हो? सारी हदें पार कर सकती हूँ। तुम्हें मेरी खातिर किसी और का होना होगा। kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa urseed fani media. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay janaalkeenna aad soo booqato, subscribe inoo saaro furo gambaleel kasi muuqaaladeenna dambe ay kuu soo gaaraan. Mahadsanid daawada meel kastoo aad joogtaan. Sida caadiga ah, urseed warar kala gedisan ayay idiin soo gudbinaysaa. Warkan maantaan idin wadana waxa uu ku saabsan yahay musalsalka Jacayl Dilaama noqon kara qaybtiisa labaad oo ay kasoo wada muuqdeen ama horudhaciisa la soo daayay. Waxaa kasoo wada muuqday atriishada caanka ah Heli Shah iyo Jilaaga markaasi fishaal fashista oo waxaa aad loo jeclaaday qaabka jacaylka ay u wada jilayaan. Haddaba waxaad sida hordhacad ku aragteen waa muuqaalka kooban ee musalsalka Jacayl Dilaama noqon kara, kaasoo haatan hordhiciisa bannaanka lasoo dhigay. Arjun Bijlani, Jilaaga caanka, Iniya Sharma, Aliisha Panwa, saddexdaasi ayaa hogaaminayay musalsalka caanka ee Jacayl Dilaama noqon kara ama Ishqi Meen Mari Jawaan oo haatan dib u soo laabanaya weliba xagaagiisii labaad. Si kastaba, waqti xaadirkan waxaa jiraya Heli Shah iyo Fishaal Fashisti, waxaana ay kasoo wada muuqdeen doorka hogaaminta maadaama iyagu ay musalsalkan hogaaminayaan. Halka xalqadii hore ay ahayd mid ay ka buuxeen xalqado la yaab leh oo aan la filanaynin, iyo sidoo kale waxyaabo cajiib ah, xagaagan ayaa sidoo kale waxa ay ballan qaadeen in markaasi sheeko cusub ay ku tabin doonaan musalsalkani Jacayl Dilaama noqon kara qaybtiisa labaad. Sabayaashu waxay sii daayeen hordhicii koowaad ee musalsalka weliba maanta iyo maalmo horeba, waxaana uu helay jawaabo aad u wanaagsan marka loo eego dadka fikirka kasoo dhiibanayay. Dhowaan sameyaasha sidoo kale waxay la wadaageen qayb yar oo aad u xiiso badan oo ku saabsan xidigaha musalsalka hogaaminaya Heli Shah oo ku jilaysa magaca Niti iyo Fishaal oo ku jilaya magaca Kabiir. Waa magacyada labada jila ee iyagu musalsalka hogaaminaya, oo labadaasi magac ku kala jiri doona Niti iyo Kabiir. Labadooduna waxay u muuqdaan kuwo isla ciyaaraya ciyaar marna run noqonaysa marna khiyaano ah. Niti waxay weydiinaysaa Kabiir, intee in la'eg ayaad anigu ijeceshahay? Ayay ku oranaysaa, waxaana uu sheegayaa in ay u timaado. Kadibna waxa weli markastood ii soo dhowaato qalbiga ayaa i garaacmaya. Kabiir kadib waxa uu weydiinayaa Niti, maxaan adiga? Niti waxay weydiinaysaa maxaad ii samayn kartaa aniga? Niti waxay ugu jawaabaysaa si kalsooni leh, wax kastoo isagu u baahdo ayaan samayn karaa. Natiijaduna waxay noqonaysaa Kabiir in uu iyada guursado, iyada uu markaasi la guursado qof kale haddii iyadu isagu ay jeceshahay. Nitiina si dhammaystiran ayay ula yaabi doontaa sheekada iyada oo qalbiga ka jabi doona ta. Si kastaba, waxa ay iska agdhow yihiin xagaagii hore ee Jacayl Dilaama noqon kara Arjun Bijlani iyo Aliisha Panwa ay isjeclaayeen, kadibna Arjun gabar kale uu guursanayo. Laakiin tan waxaa lagu ballanqaaday in sheekadu ay noqon doonto sheeko cusub oo cajaa'ibteeda wata. Haddaba hore waxaad ugu daawateen magaca Diib, Arohi iyo sidoo kale Tara, laakiin markan waa ay ka gedisan tahay oo labada jila ee kala leelaynaya waxay ku kala jilayaan magaca Niti iyo Kabiir. Arrinta ugu xiisaha badan waxay tahay wuxuu ka bixi doonaa telefishinka Colors TV, maadaama qaybti koowaadba ay halkaas ka baxday. Musalsalka Jacayl Dilaama noqon kara qaybtiisa labaad waxaa laga wada sugayaa dhammaan dunida caalamka, oo igu horreyso Soomaaliya taageerayaal aad u badan ayuu ku leeyahay, maadaama musalsalkan mar qura uu ka wada qarxay oo sheekooyinkiisu ay ahayd mid aad u xiiso badan daawadayaashuna ay ka heleen. Si kastaba, hordhaca waxaad ku arkayseen Fishaal iyo sidoo kale Heli oo jacayl aad u macaan wada jiraya. Horseed Fani Media waa haqabtiraha baahidiinna. Fadlan waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe inoo saarto janaalkeenna, furato gambareelka si muuqaaladeenna dambe ay kuu soo gaaraan. Daawada aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kale muuqaalka like inoo saar si share gare oo gaarsii saaxiibadaada. Mahadsanid.